نحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنك ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أرضي ذي دي ومر لبعض يعزتك مستر جونسكوسون قلني فصلت الصدحات وأنا قم على فتح يوسف عبدية إذا كسر تبيني برنامج كي الله سعتين تفيق قرن كا إذا عدل راديو هرجيسة وحين أصعد أول واتشاب تركين بلون كشي كيني rates of chemical reactions كا واتشاب تركين وجودا بيا نقول لك رينو ما هذا كم مستر جف فصلت الصدحات حيصدي كون رسالة ديو حين صار دفاعين قريني ومحيريت سو خلاه ومحيريت وكيف كيميكال رياكشن حين صابر برديني فاست رياكشنز and some slow reactions سو خلاه وحين صاير تعبناي وين صود الاستيقني فكتريس كسامين تكو يشا ريت ك كيميكال رياكشن سو خلاه وحين أكور قلني وين سكلور سو رح قلني and how particles go أي collision سامينيا يضن ندي وين اي NF energy هلان سيوفل قلان reactant scale وي ماتا وحينو درسيقانو كو قادنينا how to measure a chemical reaction سيديل لو عبرا فالقل chemical مركامر والبو حد ماكا كوهين سار دي وحينو عبرينا انو يهي time كو reaction كينو كو complete قروبيو انو كو قارينو the end point كينا وي example باس برودي نوغي يالا example كنو حويان magnesium ayaa waxaynu ku darnay hydrochloric acid. magnesium waa solid waana bir ardaywadooda garanaysan waxa lagu daray hydrochloric acid dilute oo biyo lagu daray waxa ino soo baxaya waa magnesium chloride oo aqua solution ah oo melana iyo hydrogen gas ardayow marka reaction ka noocan aad aragto doon sayna cabirto halka ay ka fudud tahay waxay noqonaysaa inaanu qaybta brodaga ka cabirno waxaan ilaardayo waxii sidii tan ka horaysay waxaan ku sheegnay hadaa doonaysaa inaad cabirto rate of chemical reaction you have to measure reactant ska la isticmaalay per unit time oo ama brodaga la sameeyay per unit time so inagu maadaama in halkan ku haysano walax gaas ah inagoo ka faa'iideysanana gaaska maadaama ay fududahay iyada in la cabiro oo iyada la ururin karo oo la qaban karo waxaanu qaadanaynaa inagu qodobkii ahayd brodaga inoo sameysmay per unit time ayaynu cabirnaa way si aad hydrogen gas hadaba aad u cabirto volume ka hydrogen gas ee ku soo baxday markuu reaction kani dhacay arday waxaad xasuusnaataa maanka ku haysa mar walba magnesium oo bira marka maxaa loo baahan yahay in la soo qaato conical flask soo qaadanaysa waxaad soo qaadan soo kale syringe syringe ku wuxuu leeyahay cabir in centimeter cube ujeedada loo soo qaatay waxa weeyaan mar walba oo aynu isku darno bir iyo dilute hydrochloric acid ardayow waxa inoo soo baxaya halkan bubbles baa inoo soo baxaya gaasa oo aynu isla garanayno bubbles gaaska baxaya inay yihiin hydrogen gas way maadaama hydrogen gas baxayso bubbles ku markay ardayow soo baxaan ay halkan ka soo baxaan ardayow gaaskii waxa uu delivery tube kaas u marayaa dan wuxuu push up ku sameynayaa oo riixayaa and syringe kaagu halka wixii kaga jiray balanbarka halka kaga jiray buu riixayaa then goormu istaagaya movement ka uu sameynayaa goormu istaagaya wuxuu istaagaya markay hydrogen tii halkan ka soo baxaysay ay dhamaato ayuu kana ku istaagaya so halkay ku istaagto ayaad oranaysaa reaction kaga it's complete halkaasaan saacada ku joojinaysaa lagu qabanayaa
واي سو واحد نستعملنا مغنيسيوم رايبر دايليوت هيدروكلوريك اسيد كونيكال فلاسك كانوا كيلو استعمالين لسوق جيو شرين كانوا وحويان غاز كهل كانوا نوجا صباحا يا هل كانوا نوجا أوروري دانا ونعبر كينا ولاي هاي أدا مركا أينو رياكشن كسد على بدن السوق درنا محالة قبنا يا رضي يوم ساعة ديبا لش ضيع سيمينت ككوباد يمسس سنتيمتر كيوب بهل كان جلايو هواء وهيدروجينا ما يمتر كيلا سكن مينت كيلا بعد انتين لاجو هيدروجينا برتن قشاي ما يمينت كيس الدحاد هيدروجين تبرتين مريسي ساسينو أفضل بقرينينا إنلاجو أوكس ما يسنينا تيبل مركز دمنا بلاطين سمينا نجرافيكو موشناينا واي رياكشن كينا نمركو دعية مغنيسيوم هيدروكلوريك أسيد أي فالجلين أي ناسو بحدي مغنيسيوم كلورايد هيدروجين غاز غاز كمان الله مركي بابلسكو بلا مين ومركة عاد ساعدة عادنا عاد بلابيس ومر والبو رياكشن كاغ مركو بلا مو أي ساعدنا اللي ستات قرينا يا الله الشضية واي هي مركة عاد شوشينا ساعدة عادنا ومركة أي هيدروجين بابلسكو أي هل كان أرض يو كلام هذا هذا بري سلتيكي ناسو بحي باسين لوسو نوت قري هل كان هلو في الصدو تيبل كاغني وحوكا شاكينا يا فوليوم كاغو ان سنتيمتر كيوبا يا تايم كيو بير مينيدا مينيد كيو غو هريي 15 سنتيمتر كيوب اوف هيدروجين بس رينج كي غلاي مينيد كي لباد 25 بومريي سرينج كاغو واخريي مينيد كي صدحاد 33 سنتيمتر كيوب ايا سرينج كاغي غلاي مينيد كي افراد 38 با غلاي مينيد كي شناد 40 سنتيمتر كيوب ايو سرينج كاغو مريي اسلام مينيد كي لحاد 40 جيبو سرينج كي كدقاقو واي هادانا ساعدي بس عطو مينيد كي تدباد نقطي 40 جيبو سرينج كي كدقاقو بل هادا هالكا اينو يار فيرسونا واحد هالكا سام مينيد كي شناد يا مينيد كي لحاد يا كي تدباد انتاسي با انان فوليوم كو اسبدلن دات مينيد سرينج كي ووو تشوكسدي هالكا واحان كا قران كرنا بابا ليسكي غاسكي سو ريح لها اخرسكا een cabirka mesherka halka marayo soo riixi laha ayaa istaagay oo wax weyn hawadi ayaa joogsatay bartan ka soo baxay reaction kaygu halka inuu complete yahay bartaas ka garanaysa way bal hada bulletin aan ku sameeyno in graph-ku muujino halkan wax weyn halkan vertical-ka wax weyn waa volume of hydrogen horizontal line-kana wax weyn waa time key oo per minute in minutes ku qoran weeyaan time key oo in minutes ku qoran ardayo marka doonsay inaad graph ku muujiso table kaag waa inaad table haysato result kaag kugu qoray yihiin minute ki koobaad the first minute 15 cm cube oo hydrogen gas syringe ka galashay so the first minute waa minute ki koobaad 15 ku wuxuu noqonayaa 10 iyo 20 ga halka u dhaxaysa so halkaas ayu kaabka halkaas u bullet kaag noqon dibicdaada halkaas ku sameeyneysa waa minute ki koobaad 15 cm cube of hydrogen ayaynu haysanay minute-ki labaad waxaynu haysanay 25 so minute-ki labaad waxaynu haysanay 25 wa meelaha soo noqonaya so minute-ki labaadna 25 ka saad haysatay ardaygayo aynu wada socono minute-ki labaad 25 cm cube ayaa ku galay hydrogen ba syringe ka galay minute-ki saddexaad wa 33 so 33 here 33 somehow meelaha soo noqonaya 33 wa minute ki saddexaad 33 isaguna halkaas ayay iska goynayaan way hay minute ki afraad 38 minute ki afraad waxa weeyaan waa 38 somehow wa meelaha 38 wa minute ki afraad so isaguna meelahaas ayay noqonaysa minute ki shanaad waxa weeyaan 40 cm cube of hydrogen ba inoo yaalay minute ki shanaad waxa noqonaysa minute ki shanaad 40 cm cube of hydrogen waaye isla minute ki lixaadna reading kaagu halkii un buu ahaa minute ki toddobaadna reading kaagu bartii un buu ahaa waaye kaafkayga markaan sameynayo waxaan isku xidhayaa dibcaha aan sameynay baan isku xidhaynaa so kaafkaygu somehow saasu noqonaya waaye garaafkaagu saasu u sameysmaya garaafkaagu muxuu akhriyayaa wuxuu akhriyayaa in minute-ki koowaad 15 cm cube of hydrogen uu syringe ka galay minute-ki labaadna 25 minute-ki saddexaad 33 minute-ki afraad 38 minute-ki shanaad 40 ki lixaad 40 ki toddobaad 40 haddaba marka garaafka sidaa aad u arkayso maxaa la doonayaa garaafka inaad taqaano
حلا دوني يعني الشيء اللي دوني أنا نمك جراف كان أتكفه أنت وحويا كارف كاغو مركو هل كان مري رياكشن كاغو هل كان مركو مري كاف كاغو وحها سليبست that means very fast reaction كاغو سعد دي نعكر هذا كاغو هل كان هل منيت مركو تايم كاغو ها 15 سنتيمتر كيوب هيدروجين يا محي هذا سرنج كغلاي لكن بل هذا منيت كيلا بعد 25 بمري بل 25 في 15 هذا نقوله شرنو هل كان وحوي 10 سنتيمتر كيوب من منيت كيلا بعد غلاي هل كم منيت كي كوبات 15 كغلاي سو مر وول بور رياكشن كاغو الصعدة مركو وجوه الرسالة وحكو بلعب ميا دق دق لكن مربى مركا كدم بيسا هو صدع بكو يمان يا ده رياكشن كيبا كل دوانة يا إنه جب جبوبه مركا أساس سويس بدل كو يمان يا سو رياكشن كاغو مركو وجوه الرسالة هو very fast مركو هل كان مرا يا أو كارف كاغو ومحل هذا كان شاركوا سما اسمه يعني هي slowing بوصان قانا يا أو يرانا يا مركا وفلات نقص ستة أصلمه وفلات ساو نقضه معناه ذو محي وحويا reaction كيجي با complete مر والبا أرض يا ودركته إنه كاف كاغو فلات نقضه في السماي حد قرن صار reaction كاغو إنه complete هاي أو رماغي أو that means وحي درتشين ما دام سنتيمتر كيوب كي أفرت إنك سنتيمتر كيوب بس بدل كوي مواي معناه ذو حويا هاي درتشين تي ولما با ماشي لقصة صارة أو كسر بحضي أو reaction كاغو complete بنقضه كشيء هذا لدوني أنا كفي أنت هالك وحويا وا the faster the reaction مر والبا reaction كاغو faster هي the faster the reaction وحنا قلنا يسا the slowest the calf ومر والبا وديد الكاف كاغني وتوسين هي واي وحكلو لدون يا ينات جراف كن كفه انتو when the reaction is complete مركو reaction كاغو هي complete when the reaction is complete marka uu reaction kaagu dhameystirmana kaaf kaaga maxaa ku dhacay maxaa ku dhacaya the calf will be flat oo fit samaya ardayo waxa weeyaan oo fit samaya marka marku reaction kaagu ugu horeeyso dhidibkiisa toosan yahay waa marka very fast ka yahay marka uu soo janjeersamayna waa marka rate of reaction kaagu uu hoos dhac ku imanayo marka uu toos ka u jeexo falaatir noqdana waa marka uu reaction kaagu complete yahay marka habka loo cabiro rate of chemical reaction isku horta kaas uu noqonayo mar walba waxaad u kuurgalaysa xageed ka cabiri kartaa ma qaybta brodhaga mise waxaad ka cabiri kartaa qaybta reactionka marka imanka inagu maxay u qaadanay maadaama meesha gaas inoogu jiro oo iyadu fududahay in la kala gareeyo waxaanu qaadanay in hydrogen gaaski aynu kala gareyno inagoo abaarskan isticmaalaynaa yihiin conical flask iyo syringe delivery tube yar baa u dhaxeeyo kii soo qaaday gaaska ee u dhaxeeyay syringe iyo conical flaska iyo waxaan isticmaalnay wax weeyaan saacad saacad wax kale u jeedadeed ma aha inaynu time-kii u reaction kaynu inoogu dhameystirnay aynu ugu kuur galo ardayo kala hadii aynu markaa isla garanay in 40 cm cube hydrogen ay ino soo baxday oo ku soo baxday muddo 5 minutes ah tiyo reaction kaynu marba marka uu sii socdaba uu rate reaction kaynu slow noqonayay oo markii ugu dambeeyayna calf kaynu flatly noqday taas oo ino sheegaysay inuu reaction kaynu complete yahay hadaba arday hadii lagu weydiiyo rate of that the average rate of that reaction average rate kam xaal lagu helaa average rate of a reaction maxaa lagu helaa waxaa lagu helaa ardayo waxaa lagu helaa total volume wa volume ki hawadi meesha ino gashay oo inuu qaybinayno time taken total time taken waqtigii aynu qaadanay ardayo waxa weeyaan amount ka centimeter hydrogenta syringe ka ino galay waxa weeyaan waa 40 centimeter cube waxaanu qaybinaynaa time kaynu qaadanay oo ahaa 5 minutes divided by 5 waa 1 divided by 5 waa 8 so average ku wuxuu ino noqonayaa 8 centimeter cube per minute taa macnaheedu celcelis baa la sameeyay ee waxaan garanaynaa in markaynu ku noqono aad ku noqoto ardayo table-kii minute-kii koobaad iyo minute-kii labaad iyo kii saddexaad way kala duwanaayeen oo minute-kii koobaad 15 cm cube baa galay kii labaad 10 baa galay hoos dhac baa sii imanayay laakiin markaynu celcelis sameyno average mi yani tirasin baynu samaynaynaa so
40 سنتيمتر كيوبكي توتال فوليوم كات سو قادنسا تايم تيكن كي وادو قيبنسا وحنا كو سو بخيا ان هان علل اسكاغو نوقونيو 8 سنتيمتر كيوب بير مينيت انت هادينو كغا تغنو سيدي لو سو ساري افريج كا بلاينو غودمنو ان تي او اينو وحالاد كينينو اينو كوبدلينو ان كونسنتريشن كا aynu ku bedelayna baan jeedaa chemical reaction keenay inagoo kalno concentration ka bedelayna cold temperature ka cold surface area and so on ardayda aan isla soo fahannay how to measure rate of chemical reaction inagoo gaaski kala gareeninay oo halka kala soo baxaynay speedka ama time ka inaga galay reaction keenay inuu noo complete garo bal hadda waxaanu change ku sameeyneynaa rate ki uu chemical reaction keenay ku socday inagoo inagu xaaladda keenayna waxaanu isla garanaynaa in marka doonso inaad change ku sameeyso rate of chemical reaction ka that means inaad speed up gareeso dadajiso way inaad concentration ka aad wax ka bedesha ama way inaad temperature ka bedesha ama way inaad catalyst ku darta surface area da kamid ahayd factors ka effectiga ku leh rate of chemical reaction ka nature of substances ba ku lahayd saameyn so changing the rate of reaction inagu effectiga imka waxa yeelanaya concentration ka so bal hadda halka aynu si la eegno example baynu qaadanayna ki hore lamida waxaynu ki hore isku darnay magnesium iyo hydrochloric acid waxaynu kala gareynay hydrogen so bal kan aynu eegno the reaction goes faster when the concentration increases reaction ku wuxuu noqonayaa mid degdeg u soconaya marka concentration ka in kordhino oo diya concentration kiisa la kordhinaya labada maadeen isku darayna waa isla example ki hore waa magnesium oo solid ah ya waxaynu ku darayna hydrochloric acid oo imka aqua laakiinse more concentrated ah marka tii hore loo eego waxaana mar walba ino soo baxaya waa magnesium chloride plus hydrogen gas ardayo conical flaskena waxay noogu jirtay magnesium ribone bay noogu jirtay magnesium ribone ta waxaa lagu daray hydrochloric acid tusaale ahaan hadii magnesium ta halka ku taale ahayd 0.6 gram of ahayd magnesium halkana hydrochloric acid ku taale ahayd 0.5 molarity ama mol per decimeter cubic haday ahayd halka waran hadii ardayo isla magnesium ti oo 0.6 gram kiya hadii aynu kordhino aanu libin laabno concentration ka acid ay leedahay halka bilaabayna concentration ka ay acid u leedahay oo in ka dhigayna 1 m ama 1 molarity inta asmaxayna ugu taagantahay waa unitski concentration ku waa mol per decimeter cubic waxaad arkaysaa gramka magnesium ka change kuma inaan sameyn sidoo kale xaaladda ma inaan bedelin temperature kuma inaan kordhin another hawlo kale ma inaan gelin kaliya waxaynu twice gareynay oo inu kordhinay concentration ki ay acid u lahayd inu kordhinay oo halkii 0.5 ka ahayd ayuunba waxaanu ka dhignay 1 baynu ka dhignay resultiga inoo soo baxaya wuxuu noqonayaa sida graafanka muuqato noqonaya halka waxa inoo yaala waa volume-ki hydrogen ti soo baxaysay halka labadan curve this one's curve A kana waa curve B ardayo marka labadan curve eegto keebaad u malaynaysaa inuu yahay curve-ki degdega badnaa reaction ku very fast ka u dhacay mar walba waxaad maanka ku haysaa mar walba oo curve-kaagu steepest yahay reaction-kaagu inuu very fast yahay soo labadan kan waa marka inuu concentration ka inuu 1 mol per decimeter cubic ka dhignay weeyaan oo ribanaanta kordhinay kan waa markuu 0.5 ka ahaa had arkaysaa labadan curve this one baa fast kana wuxuu noqonayaa slow marka loo eego curve A curve B baa noqonayaa kii slow-ga ahaa oo maxaad ku garanaysaa labada curve kadidibkiisu marka hore toosan yahay ayaa ka dhaqso badan kan janjeerku markiiba uu ku yimid sidoo kale waxaad halka ka garanaysaa in reaction kriga curve A waxaad arkaysaa wuxuu ku dhamaaday 60 second buu ku dhamaaday halka kii kalena 120 second uu ku dhamaaday that means keeba time badnaa in reaction ku in badan socdo ka 120 ka ku dhamaaday ayaa fara badnaa marka things to know about the result waxa weeyaan in curve A is faster oo ka degdeg badan yahay curve B oo maxaad ku kala garanaysaa talo dad waxaad ku kala garanaysaa sida uu kala qotanaan dheer yahay kana slowest ah kana low speed slowest ah point kala baad ku kala garanaysaa waxa weeyaan
mid waxa uu ku dhamaaday kaab ee ama waxa weeye reaction ee falgalka ee reaction ee wuxuu ku dhamaaday completed in 60 seconds while halka kaab ee maxay reaction b falgalka b na uu ku dhamaaday completed in 120 seconds. So time kad ku kala garantaa midna hor uu kaaga dhamaaday midna waqti badan inkasta iyadoo ay wax isku mid yihiin soo baxayaan oo volume ka hydrogenta meesha ka soo baxayaan ay isku mid tahay ina waxa la isticmaalay the same amount of magnesium concentration kanad kordhisay wuxuu suurta gelinaya in particle-ki solid substance-ki meesha yaalay ay in badan collide ku sameeyaan oo meeshii disappearance-ki ay meeshii ka saaraan magnesium-tii tariban ba keenaysa inay markaba disappear ku sameeyso magnesium-ta halkan tan kalena ay time ka qaadanayso soo waxa weeyaan effect-iga uu concentration-ku sida uu u saameeyo rate-ka chemical reaction-kaagu sidaas buu noqonayaa if maxay tahay concentration-ku sida uu u saameeyo reaction-kaagu horta kaas uu noqonayaa marka la leeyahay concentration waxaanu kordhinay ribanaanti ay acid ino lahayd baynu kordhinay oo inu twice ka dhignay maadaama inu twice ka dhignay gramkii oo magnesium-tu lahaydna sideedii unbay noo tahay wax change ah kumaynaan samayn sidoo kalena temperature-na maynaan kordhin xaalad kalena kumaynaan keenin concentration kun baa la bedelay concentration kan aad ribanaantan shaygan ribanaantiisa la kordhiyey waxay noo suurta gelinaysaa inay collision-kii particles-ka ku dhacayay ay chance badan u helaan in magnesium-tii particles-ki acid-u ay chance badan u helaan oo meeshii ka saaraan magnesium-tii hore uga saaraan marka concentration-ku saameynta noocaas reaction-ka ku leeyahay marka graph-kan waxaad ka garanaysaa in curve A uu ka dhaqso badan yahay curve B oo waxaad ku garanaysaa this one ayaa slippest ah marka loo eego curve B sidoo kale reaction A uu dhammaystirmay oo wuxuu ku dhammaystirmay 60 second halkuu kan kalena 120 second ku dhammaaday oo mar walba oo time-ku kugu daba dheeraado oo mar walba reaction-kaagu uu very slow yahay mar walba oo reaction-kaagu hore kaaga dhammaadana waa mar walba uu fast yahay waxaa kaloo aynu insha allah casharada soo socda ku qaadan doonaa tiyo temperature-ka la kordhinayo oo balaynu eegana iyagana saameynta ay ku yeelanayso reaction-kayga tiyo mayane aynu surface area kordhinayno oo aynu particles-kii yaryaraynayno marka leyna waa la kordhinayaa surface area particles-kii solid-ka ahaa baynu yaryaraynaa qurubyo yarar ka dhigaynaa maye waxaynu insha allah isla eegi doonaa tiyo aynu keenayno xaalad catalyst aynu meesha ku darayno in fuldadajiyo ku samaynayno casharkeena maanta halkaas inoogu joogayaa darsiga maanta waxaad ku qaadateen how to measure sida loo cabiro the rate of chemical reaction sida loo cabiro rate-ka uu leeyahay falgal chemical sidoo kale waxaad ku soo baratay how saameyn ugu yeelanaya concentration-ku haddii aad kordhiso reaction-ka isla kiiya haddii aad concentration-kiisa kordhiso saameyn nooceeya ayuu ku sameynayaa simple waynu isla fahanay in mar walba concentration-ka aad kordhiso in ay saameyntiina ay soo baxayso oo reaction-kaagu noqonayo mid very faster insha allah intaan darsigan ku xigo isugu iman doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaga macalinka waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaga macalinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba wax laga waraabsho waxaan ku werwereynaa wadankiina waxu barta wadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahasinino waawan mayno warwareegi mayno